helada marxuun mursal umar cismaan oo dhawaan lagu dilay magaalada muqdisho ayaa banaanbax ka dhigay magaalada muqdisho dadkan banaanbaxa dhigay ayaa ka soo jeeda deegaanada somaliland waxayna sheegeen in cadaaladda la horkeeno ruuxii dilkani geystay walaal umar cismaan dadka boqolaalka ku kor u dhaafaya waxay afar casho hortaagnaan cusbitaalka waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogta ah oo lagu hayo maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa waxaa la dilay xildhibaano uu ka mid ahaa xildhibaan yuusuf tirid cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka markaa almagaraba hortiisa ku googooyeen ninkan marxuumkan maanta aanu ka hadlaynaa ee mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ee ka soo jeeda jamhuuriyadda somaliland kaloo maanta annaga aanu doonaynaa ma jira waa in laga dhiga dadka sinaan waa inaan laysugu la odhanin maamulkaasi wuxuu jiraa meel dad matalayaa jooga meeshaan dadka matalayaana dad annagana buuxin kara ma aha manana matalaan obebaanna matalin xildhibaan baanna matalin maxbuus maningaafo annaga daraad wuu na soo cayay maantana wuxuu leeyay nin baanan i haya ninna nooma haya waraabataag buu noo sheegaya magaalada inaan ka guurno iyo in gacan ku dhiiglaha uu noo soo qabto xasan kayre annaga xasan kayre beeshiisaana dishay inuu noo soo qabto iyo inuu nala laayaan guurno waxba kama dhexeeyaan wabilahi towfiq walaalayaalka saaka waxaan idinku yeernay arrin halkan ka dhacday maalintii talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare marxuum mursal cumar cismaan waxaa dilay nin kabtana nabadsugidda ah gaafow darawalkiisii khaaska ahaaya waxaa lagu dilay bastolo sharciyaysan oo dowladdu leedahay nabadsugiddu leedahay gaafow gacantiisa ku bixiyey suldaan siciid diiriye oo ka mid a salaadiinta dhaqanka somalilan ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay waxaanu sheegay ka u sheegayaa idinka ayaa iskale hawshan dadkii qoyskii lahaa meydka ayaa jooga sidana la ku wargeliyay qaarna waa soo gelayaan go'aankaa qaadataanun baan annaguna idinkula soconaa oday gaar wuxuu qaadan kara iyo siyaasi cid afduubi karaa ma jiro cidda iskale dhiigga go'aankay qaadsato iyo bulshada ballaaran ee aa ka soo jeeda meydku go'aanka qaadata axmed yaasiin maxamuud star tv magaalada muqdisho